السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أرديد شرفت له سود وهذا ومعنينك لو قروح بضن إيا عشر آدي أدون أكسن وحرجينا دمانت إن عفماد وضغطان سلم إذا الحمد لله I am back هدومانت هلكا وحين نوغوها إيا عشر آدي أدون أكسن أو vocabulary سح أوكي vocabulary ذنا وحي كاعاونا يان لو قدادو إن أي دسمتو وإريو مالميد أدي أكسن كرتو أوكي يا سو وحن برندونا إن شاء الله دواق وضا صح دا إيا معنوه وضا با Are we together? سفي عن إن شاء الله دقها إيسية قلمانتي نبوقت إن الديار إن إيدين هن بهرجينا يا حقك إري أقوه رهال كان أقوه سنو abandon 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 means to leave abandon wa تجتان إن بحضو أو حل له ده abandon you leave واسكو معنو تصالحان حدي كرتا I have abandoned my girlfriend حان كتغي صاحب دي إري حيقو abortion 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 wa haqitan tusalhan ilma urka ku jiro oo la soo haaqay waxa la yiraahdaa abortion wa haqitan arurta marka urka laga soo saaro oo la soo haaqo oo sal la rabin inay dhashaan oo kale waxa la yiraahdaa abortion okay that's good eriga xigo accompany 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 wa in aad qof raacdo okay aad meel raacdo okay ya accompany wa raacitan eriga xigo accomplish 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 waxa waa shaqo ku taalo oo aad dhameystirtay waxa la yiraahdaa accomplish accomplish waa wax aad qabatay wax ku yaalay oo aad dhameystirtay waxa la yiraahdaa accomplish eriga xigo adapt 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 waa la qabsasho okay tusaale ahaan oo kale dal cusub baa timid oo cimiladiisu ka duwan yahay meeshaad ka timid So you have to adapt the weather. Wa in hawada aad la qabsato, okay? Adapt wa la qabsasho. Eray xigo adequate. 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 Adequate wa ku filnaansho wax kugu filan. Tusaale ahaan hadaad tiraahdo I have enough adequate of food. Waxaan haystaa cunno igu filan. Okay, I have enough adequate of food. Waxaan haystaa cunno igu filan adequate wax kugu filan oo aana ka badnan kaana yaran adequate wax kugu filan erey xigo admire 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 waa ka helitaan in qof aad ka hesho oo kusoo jirta waxaa layiraahdaa admire erey xigo admit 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 waa isdhiibitaan in aad gacmaha aad taagato aad isdhiibto tusaale ahaan qof baad isla ciyaaraysaa waa kaa badiyey haddana waxaa tiri igu celi igu celi igu celi marka dambe you admit waa isdhiibisa xaladan iyo waa kuu qiray waa iga badisa admit waa isdhiibitaan erga xigo basket basket waa dambiil dambiisha waxaa la yiraahdaa basket dambiisha wax lagu rito erga xigo beach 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 waa xeeb xeebta waxaa la yiraahdaa beach erga xigo behavior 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 waa dhaqan okay yani dabciga ama dhaqanka qofka uu soo gudbiyo waxaa la yiraahdaa behavior you have a good behavior adiga waxaa la yiraahdaa dhaqan wanaagsan behavior waa dhaqan erga xigo bite bite waa qaniinyo qaniinyada waxaa la yiraahdaa bite erga xigo blame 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 waxaa la yiraahdaa eeden inaad eeden alla timaada wax eedaysa waxaa la yiraahdaa blame wax baa kugu dhacaysa qof kale eedaysa waxaas adaa ka dambeeyo blame waa eeden erga xigo border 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 waa xuduud xuduudka u dhaxeeyo laba dal border okay erga xigo burden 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 waa culays yani wax adiga aad awoodin oo korkaa iska saarta waxaa la yiraahdaa burden ya wax aad awoodin adiga waliba korkaas ka saarin okay ya burden waa culays erga xigo brilliant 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 that's brilliant brilliant waa wax wanaagsan wax aad wanaagsan waxaa la yiraahdaa brilliant ya that's brilliant waa wax aad wanaagsan erga xigo campaign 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 waa ololo siyaasiyiinta marka ololeynaa inay dhahaan oo anay dooro xalay doorto saas oo markay doortaan waxaa sa sameynaya campaign waa ololo erga xigo capability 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 waa wax adiga aad awood u leedahay oo aad sameyn karto
Okay, salahan, I have enough capability to deliver good lesson. Waxa aniga awooda in aan 10 wanaagsan aan soo gudbo. Capability waa wax awood aan u leedahay, waxa la yiraahdaa capability. Erga xigo ceiling. Ceiling. Ceiling waa saqaf. Saqafka sare ee guriga waxa la yiraahdaa ceiling. Erga xigo celebrate. Celebrate. Celebrate waa dabaaldeg. Dabaaldega waxa la yiraahdaa celebrate. Okay, you have to celebrate whenever you get a win. Okay, yeah, waxaad dabaaldegi kartaa marka aad guul aad gaarto. Celebrate, dabaaldeg. Erga xigo century. Century. Century waxa la yiraahdaa qarni. Okay, yeah, hadda qarniga 21-aad ku jirnaa, 21st century. Okay, we are in the 21st century. Qarniga 21-aad ku jirso century waa qarni. Boqol sano waxa la yiraahdaa century. Okay, century. Century qarni waa boqol sano markii afka ka xilmato waxa la yiraahdaa century. Erey xigo charity. Charity. Charity waa caawinaad. Charity caawinaad. Erey xigo chef. Chef. CH ta xadoo qasa sha ba roqsa chef. Chef waxa la yiraahdaa qof ku takhasusay cunno karinta oo takhasus xeer uga soo baxay jaamacadeed waxa la yiraahdaa chef. Erey xigo claim. Claim. Claim waxa la yiraahdaa sheegasho in wax aad sheegato. Okay, claim yaa wax tusaale wax baa kaa maqan soo xadir waxaas iga maqan soo you are claiming waa sheegasho in wax aad sheegato. Erega xigo dangerous. Dangerous. Dangerous waa halis. Wax halis ah. The lion is so dangerous. Libaaxu aad buu halis u yahay. Dangerous halis. Erega xigo darkness. Darkness waa mugdi. Okay, darkness mugdi. Erega xigo debate. Debate. Debate waa dood. Laba qof ama laba koox oo doodaya oo ciwaanka doodaya waxa la yiraahdaa debate. Qofba fikirkiisu dhiibanaya marka. Okay, waa debate dot. Erega xigo decision. Decision. Decision waa go'aan. You should have good decision. Go'aan adag waa inaad lahaataa. Go'aan wanaagsan. Decision waa go'aan. Erega xigo depression. Depression. Depression waa murugo. Okay, marka aad murugo aad dareemayso waxa la yiraahdaa depression. Okay, good. Erega xigo deserve. Deserve. Deserve waa wax aad mudan tahay. Okay, deserve wax aad mudan tahay waxa la yiraahdaa deserve. Tusaale ahaan oo kale haddii lagu dhaho you deserve to be a leader, adiga waxaa mudan tahay in aad maamul aad inoo qabato ama aad maamul aad qabato oo hogaamiye aad noqoto. Deserve oo waxaad u qalanto ama aad mudan tahay waxa la yiraahdaa deserve. Salaan dir dhoh you deserve to win, adiga waxaad u qalanta inaad badiso. Okay, deserve waa wax aad mudan tahay ama u qalanto. Erey xigo dismiss. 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 Dismiss waa kala diritaan in wax la kala tiro. Okay, tusaale ahaan the principal have dismissed the meeting. Maamulaha waxa uu kansalay ama uu kala diray shirki ayuu kala diray the meeting. Dismiss waa in la kala diro ama la kansalo waxa la yiraahdaa dismiss. Erega ugu dambeeyo dispute. Dispute. Dispute waa iska qabsi, in wax la isku qabsado nooc dagaal ahaana waxa la yiraahdaa dispute. Dispute waxa la yiraahdaa iska qabsi. Waxaa rajeynaya ereyadaas dhammaantood inaad ka wada faa'iidaysateen, hadday noqoto dhawaaqa ahaana iyo micnahoodaba. Hadda waxaa rajeynaya haddii meel aydin kaga hor yimaadaan inaysan idinku adkaan doonin hadduu alinmo. Ereyada noocan oo kale ah inaysa kaa dhumin haddaad rabtid waa inaad si gaar ah meel aad ugu qorato oo aad adeegsato nolol maalmeedkaaga. Haddaad adeegsan weyso wixii uu kaa dhumaayo. Are we together? That's good. Insha allah muuqaalka inoo laagareeya kanaalkana ka mid noqda wax yar ayaa inooga dhiman 60,000 subscribers inoo buuxiyo hadduu alinmo insha allah. Sidoo kale barta TikTok cashara kale wanaagsana kusoo gudbinaa. Waxaan soo dhigi doonaa TikTok-ga linkigiisa commenta ugu horeeya, halkaasna inaga soo follow garee si aad uga faa'iidaysataan casharada halkaas lagu soo gudbiyo. Muuqaaladan muuqaalada xigintaaga kulmi doono. Khayr badan baa idinkoogaa sidaas nabadgelyo.